قدام يكسب ومجال تشجيع أنا تدرين كمالة بالدرين كأجنا حل ما دام كمان يكسون تدرين كورين وعاب بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. runtii waa markii iigu horeysay magaaladan jigjiga imaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacbiga Soomaalidu siday noogu soo dhaweeyeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay si aad iyo aad u diiran baan naloo soo dhaweeyay shacbi iyo xukuumad iyo dadweyneba si fiican baan naloo soo dhaweeyay aad iyo aadna raalli waan uga nahay wayna ku mahadsan yihiin shacbiga aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay بكورن أدميرال تدويل سنة كدب نظام كي إثيوبيا بدلي لكن دستور كي أتفقتين هل كي سيبيا هل كانكم متدير بسوء سعودي تدويل 20 سنة كلية تما هنا كهر بو سعودي هل كانكم wuxuuna ahaa sidii aan hadda ka hor baanu marar badan sheegnay halgan qori sudiib uu ahaa oo qolo kale ay ku wareejinayso ujeedaduna isku mid bay ahayd oo hal barnaamij baa lagu wada socday barnaamijkaasna waxay ahayd ummadda Soomaalida ogaadeen inay xornimadooda ay hesho hase yeeshee ilaa hadda waxaad moodaa ama maamulkan hadda cusub dalka Itoobiya hogaaminaya wuxuu muujiyay runtii astaamo fara badan oo wanaagsan oo yididiilo badan muujinaya markii ugu horeysay wuxuu sii daayay wixii maxaabiista hada dalku xidhnayd ka bacdina wuxuu ku baaqay ururadii gobonnimo doonka ahaa inaynan ahayn ururo argagixisa ay yihiin ururo gobonnimo doon oo xaqooda u diriraya xaqna ay u leeyihiin inay dalkooda soo galaan meeshii rabaan ay si nabadgelyo ay dalkooda uga mari karayaan runtii waxa ku garab taagan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar laga yaabaa dawladdan inaad la wadaagtaan doorashada dambe ma laga yaabaa inaad u soo istaagtaan wixii xuquuqda dadkan uu leeyahay si fiican baan ula wadaagi doonaa waxaanu doonaynaa ummadayadu inay hesho wixii xuquuqda ahaa ay lahaayeen inay hesho wixii aanu u baahanahay ma waxaanu raadinaynaa si nabadgelyo inaanu ku raadino ka waran ma laga yaabaa inaad wax ka bedeshaan ama fikirkiina ama mowqifkiina ama xataa astaamihiina ururka maadaama dawladdeegaanka Soomaalida oo dadka degan ay collection yihiin aad timaadeen ururka iyagu astaamihiisa iyo ujeedadiisu waxa weeye horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka ummadda marka midnimada iyo wadajirka iyo horumarinta ummaddaanu ku shaqaynaynaa deegaanka maamulka deegaankana waxaan filahayaa inaanu aragtida ka midaysanahay dawladda guud ee Itoobiya waxaan filahayaa inaynan arrinta ka hor iman kareynin in aan xornimadayada iyo midnimadayada iyo wadajirkayaga inaanu ka shaqeynayo horumarkayaga inaanu ka shaqeyna idina inayna ka hor imanayn waxaan jeclahay inaan kula wadaago magaca ururkiina qaar kamid ah shacabka yaraaleysan marka wax isbedel ma ku sameey doontiin haddii ururkayagu go'aankiisu waa go'aan dadweyne waa go'aan midaysan wixii la bedelay wixii lagu kordhinayo wixii waa wax go'aan midaysan oo jabhadeed buu noqon doonaa haddii aan la yiraahdo maxay noqon doontaa hadda talaabada xigta ee wada doontaan horumarinta iyo midaynta iyo wadajirka iyo isku duubnida dadka inaanu arrinta ku hawlgalay noqonaysaa ugu dambaysan ku diinay magacayga Cabdimalik Sheekh Muuse Aldoon ayaa la yiraahdaa warbaahinta jiritaan ayaan ka socdaa su'aal baan doonayaa ku weydiiyo waxa weeye halgan baad ku jirteen xuquuqda u dagaalamiseen iyo muxuu ahaa aayad u dagaalamiseen dadweyne badan oo Soomaaliyeed qaar baa waxay qabaan jabhadii onlef way ka tanaasushay wixii ay u dagaalamisay maxaa dadka aad oran lahayd waxaan leeyahay waxaanu ka tanaasulay ma leh xuquuqdayadii sideedii baan u raadinaynaa nabadgelyo aanu ku raadinaynaa iyadaasaanu ku shaqaynaynaa insha Allah iyadaasaanu guushiyo waxaanu rabnaa aanu ku gaadhaynaa midnimada iyo wadajirka iyo xornimadaba taas aanu ku gaadhaynaa waad mahadsantihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin